بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود الملك صنعك داوان سنة ديلهانتين بقصر داود برنامجك عافي ماتك وستة وصادق داواتان سبتي في حرون ديسة مقالة ذهر قيسة برنامجك وحين لسو عدسين نسان وقاسي سيد عسين عسيد ساقل برنامجك عاو حنك قهد دونا لوحك دليد إلكها iyo ilka gashad ee ilkaha la gashado ee waxa martii ugu waa doktor Cabdiraxmaan Umar Cali ee doktor ku soo dhawaa barnaamijka bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahir rabbil aalamiin wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhamaan daawadayaasha tifiga markii horeysana waxaan u mahadnaqay walaashay aasiya sagal oo leh aad iyo aad ma santay oo aan dhawaa walaal aad iyo aad ma walaal in caa waxaan ka hadli doonaa in ilka ruux ka dilida iyo ilkaha ay dadku gashtaan taawada yaa laa waa harka baa yuulba codkayga dad fahmi weydaan wada garaalay aanisan hadii aanu bilowno oo barnaamijkan ugu dagalno waa maxay dhux ka dilida ilko okay marka horeysa marka laga hadlayo dhux ka dilista ilka horta waxa ka horeeyay bal dadka inaynu fahansiino ilkaha iyo qaabka yihiin ilko ilkaha marka laga hadlayo dadku sida guud yaani inagoonu galinayn waxay ka sameeyeen in detail laba qaybo baynu kala qaadinay ilka labada qaybood waxay kala yihiin iliga qaybta sare ee cad ee cirridka ka sareysa qofka arko iyo qayb qarsoon oo jirridda oo gudaha ku jirta qaybtan sare ee cad iliga iyo qaybta jirridda hoose waa laba shay oo kala duwan inta badan qaybta cad waxa ka samaysan tahay wax la yiraahdo enamel ama wax inta badan enamel oo qaybta cad ee sare iyo qaybta jirridda hoose marka qaybta sare iyo qaybta hoose ilkuhu way kala duwan marka ilkaha hore qaarkood waxay leeyihiin hal jirrida inta badan ilkaha guusay xagga dambe waxay leeyihiin laba jirridood iyo saddex jirridood maadaama kaadigiin ilkaha kala ilkaha kala maadaama kaadigiin oo marka qaarkood ilga la yidhaahdo micigo kale iyo guusaho kale way isku adag yihiin oo aad buu adag yahay ilkaha kale uu lamid buu yahay laakiin hal jirrid buu leeyahay marka jirrida gudaha ku jirta iniga ee cad ee qaybta gudaha ee naga qarsoon waxay ku dhex jirtaa laf ciridkuna uu ka soo sarreeya dadka qaarkood waxay u haystaan ilkaha inuu yahay un ciridkuun xajiye u haystaa oo wax yaroo fudud simbolo iska dhici kara mara qaybta gudaha ku jirta weyaan qaybta aynu ka hadlaynay laga daaweynaya iliga qaybtan caadi markay soo jabto qaybta gudaha ee neerfku ku dhex jira xididka dareenka xididka dareenku wuxuu ka soo gala hoosta jirid walba marka qaybta hoose ee xididkaa soo galaya ilig walba ee dareenka u keenaya ee noloshii aan ku nool yahay iligu ayaynu ka hadlaynaa bal sida loo daaweynayo iyo sida wax looga qabanayo haddiin intaa ku sii daro qaybtaas waxa dhaca waxyaaba la yidhaahdo infection baa ku dhaca bacterial infection baa keena xanuunka adhu waxa ku dhaca bacterial infectionkaas uu kala duwan qaar waxa la yidhaahdaa irreversible bulbitis oo waa xanuun aan dib loo soo celin karin hadduu qofku marku dhaco xanuunkaas ilaa wax laga qabto kama baaba'ayo qof mararka qaarkood waxa ku dhaca qofka trauma ku dhacda ama dhaawac baa gaadha ama jug baa gaadhaysa ilkihii baa gaadhayaan oo qofkii waxa ku dhacaya inuu kalarkii iligu isbedelo marka waxaad ka garanaysaa inuu dhuuxi iligu ay wax gaadheen jugtiisa madoobaanayo kalarkiis bedelay mar saddexaad waxaa keeni kara abses wax la yidhaahdo barar baa ku iman kara wax la yidhahdo biraabical abses caarada hoose ee jirida iliga ayaa waxaa ku samaysma abses baa ku samaysma dhaycaan baa ku samaysma waxyaabahaasoo dhan baa keena markaa inuu qofku xanuun badan uu ka joogi waayo ay ku sameeyaan ilkahu waxaanu ka hadlaynay marka dhuux dilidii waxa weeyaan halkaa meesha gudaha dilaya gudaha hore maxaa keena xanuunka ku yimaada ama maxaa sababaya in dhuuxaa la dilo dhuuxaa la dilo waxa keenaya xanuunadan aan imika sheegnay oo imi qofka dhaawac gaadho inuu qofkii infection ku dhaco infectionkaasi laba qaybood buu ka yimaadaa mar wuxuu ka yimaadaa qofku marka cirid xanuunku ku dhaco waxaa la yidhaha ciridka waxaa ku jira iliga iyo lafta waxa isku haya xadhka yaryaroo la yidhaahdo periodontal ligament yani nasiib darro af soomaaligeena marka adu waa inta isku haysa ciridkiiyo iligiinwaya isku haya xadhkahaas ku dhaca infection halkaa ku dhacayba hoosu gudba xagga hoosu kasoo galaa iliga ee dhuuxa kaasaa keeni karaa isna barar buu keeni karaa abeed qofka isagoo bararsan oo iligii xanuun ka joogilo qofka ku imanaya kuwaasaa markaa waxay yihiin waxyaabaha ugu badan ee keena inuu qofka iligii xanuun qayr caadi suusba imanayo ma isagoo suuskuna mararka qaarkood suusku waa shayga ugu horeeya ee ku dhaca iliga oo waa isagu suusku wuxuu ka yimaadaa de bacteria weyn bacteriyadii iyo carbohydrateka qofka uu qaato normal maalin walba uu qaata de waqtiga iyo waqtiga ayuu bacteriyada janis ka faa'iidaysta waayo caadiyan qofka bini-aadamka afkiisa bacteria ku nool caadiyaskaga nool ha markay janis hesho oo qofku dadkan dadkeenu waxay sameeyaan carbohydrateka aada ku isticmaalaan
الدنيا ده تسكو حيستعمله وقتي عيمن بالوقت ترى قال إنه قفقو انتظر. إيه عنتوني كم معانك؟ آه وحص مين يا الصبح يبغى جرجة كسو قرآنية شاه أبو سعبي قرآن وصوعني وصباح يا طبعا ساعات كده وحص فلسان يا خدال وحبي يا. شاه. هذا الشاه أبو عبي يا مش شراب أبو عبي. على جايبه كوي توه كمان هذا ناس حابتي يسون مرك وحيابها هسي مرك هبك فرق ونسيك كلام واحد دريتيك الله عنا يا واحد كنا نبيك كنا سوس بيك كنا سوس كاسي هذا بقى انت هراء وإلى جالا يو وفدود يهاي على سمين كرا واللي بيوحين كرا ومرك هراء سوس جرا اللي ده انت قايبت حد هدو بلو يهاي مرك قارك وقائم بضمبو أيو قف إلى جيت شبيا كبعد يوح نقنا يا وجاري حد كي حد كي داري كي وجاري ومرك عمرك الله باهنا يو in xididka laga dilo iliga ama dhuuxa laga dilo si dadku Soomaalidu yaqaanaan inkastoo inay dilida hayno tahay root canal treatment wala daweynaya laakiin dadku waxa qoonaya dhuux ka dilis bay ilaadaan sida uu yaqaanaan inka sidoo kale markuu xanuuno dhuuxa aad sheegtay oo kale oo la daweeyo mar marka qarmaan imaanin in la daweyn ba kar waayo oo iligaas maxaa lagu sameeyaa hadii la daweyn kar waayo waa sax ba tahay marka uu iligu suusku qeyr caadi uu galo iligu jajabo wax la qiimeeyaa إلقى أي القيمينية بل أنت كتشبتي أنت عديد يي أنت أونول هدي إلقى أنت عادي أنت كتشبتي بدن تهاي مركا وأن هدو طول مركا دو حل لقيت دي لأن لبوحين كرين ولا كبي كرين وح مقارك قفك الأولى تلني إن إلقى على جسارة وأن إلقى اسم مركا أنو رجلا هاي سيدالوس مي روح تليده كل يبا وح كستبس مقابل ليه إذا سالوس مي ما دام إلقى تهاي أنت هوسة روح كدلستو وح الله سمي أنت بدن وح الله سمي صدح بلمود ugu yaraan haddii uu yartahay laba balamood ilaa saddex balamood bay qaadataa aya qofka loo qabtaa aya qofka kulbo dhaqtarka balanta go'aanka ka gaara isaga balanta qabta marka inta aanay balantaasi u dhaxeysana daawo la siiyo qofka marka uu horeeyo qofka loo bilaabayo dhux ka dilista horta waa in sawir laga qaado ama x-ray oo la eega meesha marka iliga wax la eegaya jiridiisa ya inta jiridoodu leeyahay iligaas marka mararka qaar kood baa wax yeelan kala hal iligo hal jirid leh inuu laba kanaal yeesho laba kanaal yeesho ayaa mararka qaar kood dhacda marka x-ray wuxuu ka caawinayaa oo qofka dhaqtar ka caawinayaa inuu arko inta jirdood uu leeyahay sidoo uu sameeyay iligi leen ma arki karno marka kale caadiga marka x-ray laga qaado ka bacdi dhaqtarku wuxuu bilaabayaa shaqadiisa iliga dusha sare laga furaa dusha sare marka laga furo biro loogu tala galay oo neerfaha lagu dilo ayaa bir haarba lagu nadiifiyaa daawoyba براسه لونه دفنه. كبعدين الدواء اللي جليه والحرة تمبريري بالغو حرة. بلنت الضبوي ماذا؟ هذا نمر لبعض باء. أي دبلوس فيها. مركا مركو حنوك كده ما هذا؟ أي مركا اللي بيوحية. رب بيوحين توما هون دش سرة. إلا هالكي حدث كله جد لي هوسة. أي اللي بيوحية. واحد اللي جليه. واحد روسي ده حدث كي هالكي لقى سارة وقعد. ولا يده هذا قط بيرش على يده هذا. تاسع اللي بيوحية. كبعدين دش سرة. أي الله جحرة يا يو اللي بيوحية. marka iligii miya la buuxinayaayo waa la xiraya ee waxa sheegtay iliga tir waa la furaya marka meeshii la furo wax la gelinaya ee qayb iligii ahaydo markii halkii laga furaya mise wax cusub baa lagu dhaaraya oo kala banaanka laga uga yimid qofkii maya waxa iliga gudaha dusha marka laga furayo wax la rabaa in la gaaro labadii jiridood ama jiridii oo lahayd gudhihi ayaa loo baahan in la gaaro marka taa in marka la gaaro waa access-ki waa halkii looga baahnaa inay الدال لقى لقى دواء لو بحنا اللي جلي. مرك عمرك الله فرح دو تروح اللي جليني يا واحد دواء ودبده كإيمانية ما هو واحد اللي وقف كله ما. واحد بنانك وقيمة. واحد بنانك كإيمانية والله وقت هلا جلي إن اللي قال لو بوحيو جدي هيسة دش سر مرك اللي بوحيني أنا سيد عادي جن نور مرك الكه لو بوحيو يا دش الله صحيح ليا كبعدنا مستقبل كمرك عمرك قارك وقف كإيلي جلو حكدي است الله صمي يا وح وبعد ما دام إيلي جو تشتمي وسوس بدن جلي إن دهار إيلي جا. لازم جليو أيوه بعدها. si aanu hadhow toola mustaqbalka aan ugu jabinay libo ee maxaa libaato oo ka timaada qofka ee dhuxdilidaas oo dhuxdilida dhibaatooyinka ka yimaada ee badanay complications ka horta inta aanan ku u gelin yani calaamado badan oo lagu garto qofku inuu u baahan yahay iyo in kale ayaa jira in dhuxa laga dilo ayaa jira calaamadaha wax ka mid ah xanuun badan oo aad u badan oo qofku dareema waqtiyadu wax calaalinaya xanuun buu dareema wuxuu kaloo xanuun dareema warku wax macaan wax qabow wax kulul markuu isticmaalana xanuun buu dareemaa xanuunkaasi markaa waa xanuun aad u farabadan oo qofka ka go'ayno waqti badan qabanaya haynaya wax kaloo dareemaa barasharka markuu day wax calaalintiina waa dhibaysaa haddii la daaweyn waayana mushkiladda timaada waxa weeyaan inuu barar keeno oo infection ku sii faafo
يعني infection هذا قاركود مركز لقى هذا يا عاف ما تكود infection كوه على جاي بين البكتيريا هذا يكون عقف كا داوير لسيو وكبك سدو لكن infection كان له حيلة كود عا وعندك تهديد دعوات يسقف كينو حنون كاسي كجو إلا على جش قيمه يلا بشي يوم بالا جو جوين كرا وعند له حالة جدلو يا إما ماشى عين لقى سعره اللي كبالا ماشى لقى سعره اللي وايد ومركز عقف كاسين يلقى لوميو أيوم با أيوم با إما حنون كاسي كي تجيه صح marka laga hadlayo complications ka ama waxyaabaha de ka imanaya xanuunada oo qofka ku dhacay dhuuxa ka dilista complication ka waxa kamida mararka qaar kood ba waxa laga yaaba iligood laba jirdood x-ray ga ku aragto ama adoon x-ray hadaan isticmaalin inaad meel miskareyso laba jiridii labadii dhuux kamida hal jirid ba wax laga yaaba inay laba dhuux ku wada jiraan marka labada dhuux qofka haduu mid ka mid ah miskareeyo oo si fiican u soo nadiifin waayo marka uu xidhaha dhuux ku keenaya xanuun badan ba qofka imanaya marka waa in ama dib loo furaa ama in la kala saaraa haddaan halkaas yaro dul taagno maxay yihiin dhuuxyadaas aada sheegaysa ilkaha waxaa laga yaabaa in dadkana daawanaya inaanay fahmin way marka horna waa sheegay waa ku celinaya hadda erig walba wuxuu leeyahay in uu qarsoon oo cirdu goos jirta intaa qarsoona iliga ayaa ah waxa la yidhahdaa waa dhuuxi ama jiridii iliga sax jiridaasi waxa ku dhex jira dhuuxi dhuuxaas waxa weeyaan waa neerfkii blood supply-gii nutrients-ka uu keenayo waxa ku jira maxaa la yidhahdaa neerfkii caadiga dareenka dareenkiiba ku jira meesha waxa kaloo ku jira dhiiggii xididkii dhiigga keenay oo marka dusha laga furayo kuu sheegay iliga dee marka la geliyo faylka yar bahalka la leeyahay waxa imanaya dhiig baa markaaba ka soo baxa dhiiggaasi waa xididkii dhiigga keenaya labadaasaa meesha ku wada jira marka labadaasi waxaa laga yaabaa isagoo halku inugu hal jirid leh oo hal neerf iyo hal blood supply ama dhiiggii soo gala xidid inay kala qaybsamaan ay laba meelood xagga hore intay iskaga mid yihiin intay kala qaybsamaan haddana xagga sare iskaga yimaadaan marka labadaasi waxay keenayaan inuu qofkii hal god unaad hesho oo godkii labaadaad heli weydo oo iligana uu yahay ilig hal jirid leh oo aad ugu talagashay markaa hadday maskaxdaada aad ku hayso inuu hal godun yeelanayo hal neerfunaad ka diliso laakiin ay meel ku kala qaybtamaan ay laba yeeshaan ayaa mararka qaarkood dhacda marka kuwaasi hadduuna qofku x-ray isticmaalin waa kuwa hadhow complication ma ogaan karo marka qasab waxyaabaha r c t-ga marka dhuux dilidsa ama ruutkana treatmentiga laga hadlayo waxa kow ah inuu qofku haysto x-ray ama x-ray isticmaalo oo muhiim qaar miyaanay dhicinin maxay ahayd oo leeyeen qofka isagoo aan suus iliga gelinin inuu hoosta ka yimaado xanuunkaas oo kale waa marka cirid xanuun haya haddaan ciridka xanuunayn iligii ma imanayo ama haddaan ju ku dhicin qofka xanuun kale ma imanayo infectionkaasi infection ka imanayoon ciridka markuu cirid xanuunka qofku leeyahay ay hoosta ka imanaya waxa la yidhaha periapical baa la yidhaha periapicalkaasi wuxuu ka yimaadaa hoosta hoose marka waa markuu jiro periodontal disease marka xanuunka periodontalku hadduu jiro uu ciridka qofka xanuunayo uu u gudbayaa dhuuxu u gudbayaa ama qofkii haddii ay jugi ku dhacdo oo iligii ka gaadho oo jugi ka gaadho iligii ama la feedho ama gaadi ka dhaco ama wax kale ku dhacaanba jugtaas iligii gudaha hoose xanuunkaasi inuu ka yimaadaana waa wax dhaca marka markaa waa waxyaabaha qofku markaa lagula talinayo in dhuuxa markaa laga dilo dadka ugu badan ee iminka dhakhtarka kuugu yimaada kugu soo booqda waa kuwo nooceya inta ugu badan ay kula yimaadaan hadda dadka ugu badan ee ii yimaadaa waxay u badan yihiin yacni soomaalidu dadkeenu weli aqoonta ilko aad bay u yartahay anu hadda waxaan ka qalinjabiyay jaacadda camuud qaybta ilkaha weliba ladkii u horeeyey geyga dhulka af soomaaliga lagaga hadlo dhakhtar ilkood barta ka baxa dadkii ugu horreeyay baa ladkii horreeyay 2013 sa weli wacyigelinta dadka ilkaha soomaalidu aada bay u hooseysaa marka waxay dadku kuu imanayaan xanuun weyn umaba naqaano mala dee dadku dhibba uma arkaanoo haddaad tiraahdo dhakhtar ilkood baa lahay qofku wuxuu ismoodayaa inaad wax badan qaban buu haystaa dadka qaarkood marka qofku ku yimaadqofku markuu dhakhtarka ku yimaado ilkaha wuxuu u haystaa yacni hadduu iligu xanuuno wuxuu rabaa horta inaad daawo siiso markiiba waayo waxaad odhanaysaa iligan waxbaa laga qaban karaa waa la daaweyn karaa dhuuxaa laga daaweyn karaa kabacdina iliga lagu buuxin karaa waa lagu seef garayn karaa iligaas wuu kuu badbaadayaa
وحبذا ما تكون عوني دون تا وهالكل يسوق شريه قف ما أمني يعني إذا دكتي وحبذا بين الجرين قانتي بين الجرين مرقى كورن يا ورمي ودم إلجاني يكسر أو حيابها يقول بدن مركا أنا أركوف إلك يسار له كمبر ودوه ولبا سبيش العرض تيري. إيش سك حنوم بوكو هيا وحربين بنا نكلا بس الساعة. أنا يقول حنوم شيء يا وحي اللي قبل كريه اللي داوين اللي قبل بعدين كريه. هذا أنا يقول دكتور هاني يقول يمدي. إيش سك بحدنا يسكو دكتور جوان قاري. صح. مره أو حيابها يقول بدن نهايسته مشاكل كي كمية هاي. إن إلك في عنا للداوين كراد سوسكو دعي أما جوجاري لصار يدي. صح. حيابها يقول بدن. مرة وح وجو بدنا نعرفنا دخاتير وجو بدنا حويان وصار ذلك ما نمبر ون أولي بقوسيه وقوسه أولي بوسيدة شير عرض تيريل سيدة شير هذا يدك كواوين أنكل الهندي صار ده وكوير لا كوين الجوال قصارهم ومركم حنونا ده حنون ممكن ما تبغوا صار أي صار يعني أولي مرة يلا بقول أتكسر يا مرصد حاد كده حنون قصار نقول إذا صار بقرر يقف مرقا وينه عاد يقولنا ده نختار بعد توضح شقين إذا قف مرقا وحفان زيزا ده كله فهم وايد وتكسر دوينه تكسرت ee noqonay samarkaad aan saasi noqonay sayn qasaas ee daawada yar waxaan ku guda jirnaa wali barnaamijka caafimaadka oo ka hadlay ka hadlayno caawa ee ilka galinta ee dhuux kadiilada ilka haya ilkahan la gashto ee khadka telefoonka waa naga soo weydiin kartaa su'aalaha ka qabtaan barnaamijka ee waxaan si wadaana waxaan u gudbaynaa qaybtii kale ilka galinta ee adoo balno yar sharaxaya maxay tahay qaybta ee ilka galintu maxay tahay markeed hore ilka galintu caadiyan wax weeyi walaal ee horta waa waqf ilkihii si lumiyay والله خبائن الكلوج اليوم الكلوج هلا مركا لوكو كابو ريبليسمنا أو لوكو ريبليس كرينا اليوم أما ارتفيشال توث باله هذا يو توقف كي بقى الكل كلومين سيد دونان هو كلومان أما تشوفها قاعدة أما سوسة كلومية أما عيد حنونة كلومية وعدد لبش مدد كوا يعني الكه لبدا شيء الكه كوا يعني بدو حوي وعيد حنون بدو حوي يعني وسوس مركا سوس كمركو قرانا وكان قف كي جسار له عيد حنون كمركو كود عنا واحد دعا إن عرض كبابه قف كي يلقي سجردو سوق قطبه ويجوا بنان كوساب واحد مودي ساقف كي نضط ككل كي يلقى دادير يوم كده سوق قارقته لكن ده سجردو ساقف عرض كبابه كبعد يلقو سوق عن طعمه يوسك صار داعي ولا بدأ شيء لا بدأ شيء وجو بدن الكهات نتكلم إياه واحد صار راع وادا وعيده وشلل صح ودي قف كي شل قلا وحكيني وحكوي من هنا الكي كذاتها ولا بدأ شيء وجو بدن مر كده ضط كاسي وحبه هني هنا الكهي wax lagu ribalays karay oo lagu bedelo marka laba nooc baa ilka jira qaar wax la yiraahdo waa removable qaarna wax la yiraahdo fixed marka removable hadii aan sheegno waa kuwa qofku marna xidho marna iska saari karo oo banaanka iska guriga iska dhigana iska dhigan karo oo intu nadiifiyo hadana marka dambe ku ceeshan karo waxna ku cunay karo qaarna waa qaar ilka inta la galiyo lagu dhajinayo ilka kale marka kuwaasi uma baahna saari dambe malaha hal mar baa la galiya halka mar baan ugu dambeeyay marka labada noocba uu kala baxan kuwaas ee kuwan qofki ee waxaanu eegaynaa khadka telefoonka halo salaamu alaykum wa salaamu alaykum walaal magacaaga halka ka soo hadlayso magacaygu waa Cabdinaas Cumar Cali Xabi oo soo hadlay magaalada Koorana ee caasimadda gobolka Awdo soo dhawo walaalo ee waxaan jeclahay inaan doktorka weydiiyo ee dhulka maqo waxaan ku raayay hadii aad doono salaamu alaykum doktor Cabdinaas Cumar Cali Xabi waxaa qaadiba filay aad tahay waxaan diinayaa in ilko in marku uu shiista in gudaha ka jiro walaal TV ga iska gaabi ee kala soo qadka telefoonka marku iniga iniga marku shiista ku jiro oo madaw yahay oo qaraac ma leeyahay oo qof qaraacayo haye ee marka waxa jirta adeenkii oo kale qof maxaan ku rabaa een sheexdo kale een ilig karaan kaa xawaal loo isticmaali karo iyo maxaan ku raadiyay wixii talo iyo suurka nagu diirnay insha Allah taala wiiti marka iliga suus ba kaaga jira ha oo u daloola ha marka maalmiyo alinci kuma xanuumno ma habeenkii inta badan xanuun ku badan yahay marka habeenkii inta badan garaac hal su'aal su'aal oo weydiin lahay waxaan ku weydiiyay Cabdi Naasir iligaas bal ka war markaad wax kulul ama wax qabow ama wax macaan aad inta ka war marka inta badan markaan wax qabow cabo oo kale ee wuxuu sameeyaa qaraac uu sameeyaa ee maxan ku raadayay inta badan ee maalin dhexdeeda aan soo arkay in iligu maxan ku raano wax inay markaas ay muus cunayo oo maan arkay dhagax yar oo soo raacay markaa iligu waan taatay uu jabay markaa gunta ayaa markaa habeenkii oo kale ma badna habeenkii mararka qaar
ayuu sameeyaa garaac uu sameeyaa inuu garaaco kale garaac xoogan ma aha dawo iyo wax ma qaadan karo laakiin garaac uu sameeyaa aroortiina faydaansa caadi baa tahay aroortiina haa saax uu kaaga jawaabay doctor insha allah ay walaal baad umahadsantahay si fiican baad su-aasha u fahantan filayaa doctor si fiican waxaynu ka hadlaynayo waa mashaakilka dadka haysto qofku markuu xanuun dareemo wuxuu samaynayaa muddo yar uu iska daynayaa xanuunku uu soo badanayaa mar mar ka dambaysa suusku markuu iliga galo yanimay iliga caadi intaada iliga caadiya waxa la yidhaha waxay ka samaysan tahay 96% waxaa nooleyn intan sare cad qofku ma dareemo markaa markuu suusku galayo wuxuu ku arkayaa gowsahana ugu badan jeexjeexyay leeyihiin gowsuhu bartanka jeexjeexyadaa qofkaasi markuu madow yar buu ku arkay wuxuu haystaa inuu bilow yahay wax yaroo suus yar oo naqan oon dhib lahayn laakiin suusku hoos buu socdaa aan la dareemin waayo de iligii intan cadi wuxuu ka koobayn waxaa nooleyn in organic buu ka samaysanyay markuu hoos u socdo kabacdi waxaa dhacaya wuxuu gaadhayaa ilaa halkii dareenka dhuuxi markuu dareenka gaadhaa qofka xanuun ugu horeynaysa ama waxaa samaynaya isagoo calalinayo jabaya sida inaan ku sheegay oo kale in yar khadka telefoonkaynu eegaynaa soo anagoo su-aasha usoo noqonayna halo asalaamu calaykum halo ha halo asalaamu calaykum calaykum asalaam wa walaal kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka sab t v waa ku dhowahay walaal magacaaga halka kasoo hadlayso magacaygu walaal waa cabdirashiid ciise muse cabdirashiid soo dhawo waan dhowahay walaal waan salaamayaa doctorka dictor cabdiraxmaan hal su-aalaan hayaa haye t v-ga walaal iska gaabay khadka telefoonka igala soco waaye walaal waaye waa marxaba waxaan weydiinayaa doctorka suuska maxaa la goortegi karaa doctor suuska haye walaal aad baad umahadsantahay waxaynu sii wadnay su-aashii hore jawaabteedii marka iligu qofku wuxuu dareemayaa un isagoo jabuun buu arkaya ayo suuskii de intii uu galay wuxuu arkayay un madowgaayar muu tegin dhakhtar muu buuxin iska sahashaday marka hadda hadduu qabowga ama kulaylka ama macaanku qofkaa dhibayo wuxuu baahan yahay in dhuuxa laga dilo kabacdina la buuxiyo u baahan yahy markaa dhuux kadilistu de qofka dadkeenu waxay jecel yihiin shaqada hal mar in loo qabto la fasaxo marka ina dib usoo noqon haa marka saddex jeer ama laba jeer buu qaadanaya qofka markaad ku tiraahdo waa markuu kasii boodayaba shaqada u is odhanaya maad iska saartid beeliga isodhanaya markaa iliga wiilkaasi wuxuu baahan yahy in iliga dhuux iska dilo meesha dhakhtar ugu dhow ilkood inuu tago oo iska uu maxaa la soo eegay iliga uu eego la jeegareeyo marka un iska daweydo maadaama xanuun ka dareemayo habeenkii uu dareemaya xanuun inankii kale waxaynu soo weydiiyay suuska maxaa lagaga hortegi karaa suuska waxyaaba badan baa lagaga hortegi karaa qaar waxa weeyaan waa kuwo lagu qaban karo dhakhtarka qaarna waa kuwo qofku shaksiyan uqaban karo guriga ku qaban karo marka haddaynu u galno kuwa guriga qofku ku qaban karo qofku waxa weyaan oral hygienka ama cadiga qofka inuu hagaajiyo cadiga iligu maaha keliya inaad subaxdii ugu cadeyto iyo galabtii haddaad toosto laakiin waxa aada u muhiima oo ina soomaalidu inta badanna dhaqan u lahayn oon mar walbana dadka beeshanada u sheego wax ka mid a habeen cadayashada habeen cadayashadu qofku maanta dhan buu wax cunayaa markuu waxa uu cunaya ilkihiisa galaan siduu yihiin buu habeenkii seexanaya mara qofkaasi wuxuu u baahan yahay inaanu habeenkii seexan ilaa u cadeydo waxaana muhiima caruurta laga bilaabo in lagu barbaariyo ilaa iyo dadka waaweyn waa talada ugu muhiimsan ee mar walba u sheego dadka ii yimaada beeshanadeeda cadaygu waa labawan uu qofku isticmaalo burushka uu isticmaalo koolgeyda ama daawada lagu cadeydo koolgeyda keliya odhan maayo because koolgeydu waa daawo nooc keliya qayb ka mid a qaybo kaloo badan baa jira dadku daawadaba waxay u yaqaanaan un koolgeyda mara koolgeydka in yar khadka telefoonkayna eegayna haddana halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum walaal kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka ku guda jirta magacaaga inta kasoo hadlayso waan ku dhawaay magacaygu waa suhaib xasan qaliile kasoo hadlaya magaalada hargeysa soo dhawo suhaib dhtarka waxaan weydiin lahaa su-aal ayee soo dhawo walaal waxaan weydiinayaa dhtarka walaal ilig dhawaan la buuxiyey haye ilig dhawaan la buuxiyey ayaan rabay inaan dhakhtarka weydiiso uu damqanayaa marka carabka lagu yara xoojiyo marka sababtu waa maxay ama see la odhanaya baan weydiinaya walaal su-aal baan ku weydiinayaa suhaib su-aal buu doctorka ku weydiinaya uu ku jiraa khadka haa marka ma marka carabka taabsiisu maa mise markaad wax calalinayso ku xanuunaya
ومركز وحلعن على الناس مرمر كلية ولكن بدنا عن وكتم خلين مرمر كل واحد توس وده عن واي إللي جمرك بروحين عادي يبقى لجسمي سما ها بروحين عادي مركز لجسمي واي ولا ما سنت مركز كهذا إنه تي هو هذا سؤال ورونا ها وحنا ونكهرتك وغير داري شرحان داري وحوي وحنا وحقف وجوري هو قبنا كرا وحنا ووح نختار كا صح يبقى لجورت وسوس كو وأنا قف بعادي وناجيو هبينك يس وحدي والله وضع كذا ردو وعادي والله وضع بوقف ديو والكيس سوسك وخير صباح مرق ساقع الصباح مرق ساقع أي هبيك لبا إنه قفك السمايو أنت هذا وعنيه أو وقت السمايو عيو ما هون سقعون أنت هذا فواحد يبغى كربوهيدرات كي بكتيريا ضعف بالعادة كنا ولي وقت جاي تشانس كهشك في عيدي سنس اللي بوا حيابا مع معانك ده مو سكود الحين كربوهيدرات كويسين من هذا هذا هو كربوهيدرات كسران تدك قارين بدنيا فهمين سو ما له تنو بشيء كربوهيدرات كوا عنتوين كان عادي إن رتشين عنا كما سوق الثاني وش بسوق خوني أسان بوس بوعنا يا شاه بو عبيا شراب بو عبيا وحيابها صدر أوكي ومجال هذا هرجيزا ضل في رتام السومال لنا حيابها هو بدنا حوي إنه وضح الله يستعمله وكافيتيريا يو متقنا يو خالش يدالو باو بدن هذا هرجيزا في رتام مره كافيتيريا يجاز وواحد ضدك سوسك الصبيري كوكي مره رتة الله يحفظ ولا كافيتيريا دنو ينقبسنا يعني ما ينقبسنا ما يعني لكن عنتو يجا فراب هذا ضدك يستعمله يعني ووح يابها كان يسوسك marka labadaas waa waxa isaga qofka ku xiran saddex wuxuu lagu hortay kara goosu waxa leeyahay jahjahiyar jahjahiyar dhaqtarku intaanu suus ku bilaabin waa la xidhi kara saanu suus buu galay ilige ah waxa la yiraahdaa bitan fisher sealant baa la yiraahdaa ingiriiska intaanay marka xanuunkii imaan baa la xidhaya ah bitan fisher sealant baa la sii oo waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofku ka hortago uu sameeyo kamid ah suhayb hadan ugu gudubno su'aashiisa suhayb su'aashiisa horta waxa u baahan tahay yaani dhakhaatiirta kala duwanaashada dadku xirfada wala kala duwanaanaya marka waxyaabahaas waxay keenayaan anuu waxaan isleeyahay hadii inankaasi uu xanuun ka cabanayo hadii uu suus ba galay waxa leeyahay wax lagu qanciyay in la buuxiyo ilagi maashi banaana maashi banaana marka suuska marka laga saaray waa in madawga oo dhan laga tirtiraa oo la daawiyaa madawga meel laga saaraa marka la buuxiyo inta madawga baa in la saaro ha marka madawga hadii aan si fiican looga saarin waxa sameeyismo wax la yiraahdo secondary caries ama caries labaad baa sameeyismo keeriska labaadna oo waxa keeriyay markaa inuu qofkii hadana xanuun dib u dareemo ilaa waxa ka sii hooseeyay dhuuxi xanuunku suuski hoos buu sii soconayaa hadana sax marka waxa laga yaabaa inuu secondary caries hayo marka wuxuu baahan yahay x-ray inta uu saaro oo dhaqtarka ku noqdo haddii waqti badan ka hor ahaydna oo dhaqtar kale u tago sawir la saaro ka bacdi la eego markaasi go'aan laga gaaro in buuxinta dib looga saaro la sifeeyo iyo in dhuuxa laga dilo oo ka bacdi la waa inuu dhaqtarkii dib ugu noqdo ha hadii dhaqtarkii waqti dhow yahay uu ku noqdo hadii uu dhaqtar kale la macaamilana day uu u tagi karo aduu meeshii dhaqtar ugu dhow isagoo isiraado oo u tagi karo qofka oo u tago waxaynu ka hadli doonaa su'aasha kalaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa maxaa dhibaato ku timaada dadkaas ilkaha loo geliyay maadaama uu ilkoodii ilkahan qaar la saaray ay jiraan qaarna ay yihiin qaar dahaaro dushii laga saarayba oo aanay iska saarin horta intaynaan dhibaatooyinka u gelin ilkaha la geliyo marka ilka la gelinayo kuwa fixed ka ee ku dhagan ilkaha iyo kuwii la iska saaray ha waa inuu qofku ilka haystaa ilkahan u qaban karo ilka marka la gelinayo lagu daynayo mise kan la iska saaray kuwa fixed ka sax kuwa fixed ka marka la sameynayo waa inay haddii laba ilka maqan yihiin labada ilka ku soo xigay hareeraha yaa la yareeyaa waa la qoraa laba daxaar baa dul fadhiista labana waxay fadhiistaan halkii banaanida ciridka say u hayaan intii kale say labadii kale waxa jiraan marka afarta wada socdo hal mar isku dhagan baa ilkaha la gelinayaa sax marka afarta ilig waa meesha rasmiga ku ahaanayaan ilkaha kale la mid ahaanayaan haddii qof dhaqtara unba garan kara dadka qaarkood mararka qaarkood inaanay garan karin in qofkaasi ilka ugu jiraan iyo inaanay ilka ugu jirin lama garan karo lama garan karo kuwadiiba loogu efiisinaya kalarka waa lagu maajgaraynayaa nooca yihiin ilkiisu yaryar yihiin ma waaweyn yihiin qofka waa loo eegayaa marka qiyaasta laga qaadayo iyo qofka marka qiyaas baa laga qaadaa qiyaastaas waxa ilga lagu soo dul sameynayo mara kuwaasi waa kuwa mararka qaarkood qofbaa hal ilig u baahan hal ilig baa la qor waa la yareyn iliga u baahay dahaadh baa la dulgelinaya marka dahaadhkaasina waa hal iligoo keliya u marka kuwa la gashado iyo kuwa la iska saaro marka mar kasta waxa loo eegaya ilkaha marka la gelinayo qofka xaaladiisa ilkaha kuwiisa kale ku jira xaaladooda laga hadduu dee qofku ilkalaa yahayna kuwa loo gelinaya waa bade inaga usoo noqonayna su-aasheenas khadka telefoonkana eegayna halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso walaal ummu dalxa lay dhahaa ummu dalxa soo dhawow haa
maxaa dictoorka weydiinaysaa? walaalo telefishinka iska gaabi, khadka telefoonka igala soco adoo raalliya. Waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa. Hargeysa, soo dhawo walaalo. Maxaa dictoorka weydiinaysaa? walaalo waan iska gaabiyay telefoonka, televishinka. Waxaan ku leeyahay dictoorka waxaan weydiin lahaa. Haye. Ilka xanuun baan leeyahay. Haye. Marka gowrsaay xanuun iyo duwida cadayga waan ku cadaydaa mar walba. Haddana ilkii madow baan soo gelayaa, anoo duwada isticmaalaya. Marka waan garan waayo wallaahi dhibka jirta. Marka qaab sidee ilkuu kuu xanuunayaa? Yeah. Gowsaha masuus baa kaaga jira? walaal haa, gowsaha suus baa iga jira. Qaar xataa waa iska soo saaray. Markaan uurka leeyahayna waa u daran tahay. Waqtiyada dumarku ugu nugul yihiin bay ka mid tahay xanuunka. Walaal, gowsaha suuska kule suusku ma badan yahay mise waa yar yahay? Haloo. Suuska ilkaaga ku jira. Weydiinaya suuska ilkaha ku jira wuxuu kuule muu yar yahay mise uu badan yahay? May wuu badan yahay, ilkii iyo cadcad ayay soo dagaasiinayaan suuskii. Fidayaa. Okay, marka xanuunkooga ka warrama, xanuun aad u badan baa mise waa iska caadi normal? wallaahi xanuun aad u badan. Okay, de marka okay waaye, haddaa su-aasha ka jawaabo isku dayo. Haye dictoorka umudalxa kaaga jawaabaya su-aasha. walaal aad baad u mahadsan tahay. walaal, suusku markuu ilkaha qofka ka galo uu limitka ani marka waa imika ujeedada aynu barnaamijka u qabanin ka sheekeyn dhux kadilistu waxa weeyaan waa limitka uu qofku markuu xanuunkii ku bato ayaa imanaya. Ha, uu dhiib noqdo, uu gaadho neerfkii ama halkii dareenka ayuu qofkii xanuunka joogi waaya. Kabacdi de iligaas wuxuu baahan yahay marka la qiimeeyo haddii iligaa la badbaadin karo intiisa sare ay fiicanta oo hadhow la buuxin karo na waa in dhuuxa laga dilo. Haddii aan la buuxin karin oon hadhow laga baqayo inuu dee jirida ku sameeyey ciridka ku sameeyahayna waxay u baahanaysaa in laga saaro jirida uun ku jiraan. marmar baa qofka isagoo jirida uun ku jiraan buu kuna ilkaa ii badbaadi. dee jirid maxaa laga badbaadinaya intii sare oo dhan baa baaba. weliba iyadu waxay noo sheegtay in qaybo ka mid a laga saaro. in qaar iska saaro. hal shay oo kale dadka soomaalidu ay aaminsan yihiin maa rabaa inaan halkan ka sheego. yacni marka laga hadlayo suuska ilkuhu waa isqaatiinayaan. suusku wax gudba maaha. laakiin mid walba halkiisu. mid walba halkiisu suusku ugu dhacaya. waayo ilkihii waxbaa lagu wada cunayaa. waxay u wada siman yihiinuun suusku dhicidda. in yar khadka telefoonka haddana eegaynaa inagu soo noqonayna su-aasha umudalxa. halo, asalaamu calaykum. calaykum asalaam. walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlayso? waa Hargeysaan ka soo hadlaya. magacaaga? walaal, run baa leedahay. run? aa. run, soo dhawo, maxaad dictoorka weydiinaysaa? walaal, dictoorka waxaan weydiinayaa. haye. walaal, ilkaha jubba iga leeda qaaday fool sare. foolka sare? haa, beri hore. haye. haye. ku yar baa igu dhuftay. haye. markaa ilkihiiba way wada degdeen oo dheerba bay keeneen. markaa ma ilkii oo keliya ku dheeraaday mise ilkihii oo dhan? walaal, maya ilkihii oo dhan bay dheeraaday ilaa gowse dambe. way soo baxeen? haa. haye. ilkadoodaa soo baxday markaa iyo kale. intaasaa gito. ilkaha ku dheeraaday ma gowsaha mise waa ka horoon? maya laba gowseed iyo walaahi soolex iyo ilaa ilkahoo dhan bay. gowsaha hoose gowsaha dheeraaday ma gowsaha ka hooseeya ama ka sarreeya mise waa madhayn? ma gowsaha labada ugu dambeeya yar dheeraaday. haye, ma kuwa ka hooseeya ma kuwa saraa mise waa kuwa hoose ilkaha ku dheeraaday? waa kuwa sare. waaye, kuwii hoose gowsihii hoose ma jiraan mise waad iska saartay? ma gowsaha hoose waa iska jira. okay, waan gartay. okay, yacnii mararka qaarkood markuu qofku hal ilig iska saaro uu gowska iska saaro gowska ku beegan uu soo dheeraanaya ilan iligii celinaya contactiga ula lahaa ayaa meesha iyadoo ilig iskamaan saaran bay weliba ilkaha juka ma wada gaadhan weliba ilig iga gaadhay say taasi waxaan u iftiiminayaa ama sheegayaa yacnii ilkuhu markay dheeraadaan haddii gowsaha dad baa soo dheeraadaan gowsuhu sax waa haddii gowsaha hoose kuwii hoose laga saaro ama kuwa hoose kuwa sare laga saaro kuwaas wa dheeraadaan laba shay inba imika gabadha jugta ku dhacday waa gooni ilkaha dheeraanayana waxay noqonayaan gooni hal gooni bay noqonayaan waaye jugta ku dhacday iliga xanuun bay keeni kartaa waxay keeni kartaa inuu barar keeno ayay keeni kartaa waa labadaaba way keeni kartaa midda ilkuhu dheeraanayaan anigu waxaan qabaa ilkama dheeraanayaan ciridka durkeeya
ciridkii baa durkay. Marka ciridku markuu durko qofka, waxaad moodaa inuu ilkaha kale, ilkihii ka dhaadheer iyo ilkaha dadka kale. Waayo waxaa soo dhacaya inay jiriddii soo baxdo. Waayo shaybkii caadiga normalka ee qofka bini'aadamku lahaa intii ka saa'idka ahayd ee gudaha ku jirtay ayaa soo baxaysa markuu ciridka go'o. Marka inuu cirid xanuun hayaan gabadhaa filaya, inkastoo aan arkayn, laakiin sida hadalka u sheegtay inuu cirid xanuun hayo. Marka waxa muhiima cirid xanuunku waa wax gawsaha dambe ayna ku jira. Cirid xanuunku gaari karaa gawsaha yeelka horaba, ilaa meel malaha gooniya labada dhinacba gawsaha yeelka horaba uu ku dhaca. Marka cirid xanuunku hadduu qofka ku dhacana, waa mushkiladda ugu badan ee qofka ilkaha ka lumiya. Ciridku baabiin, kabacdina laftii iligu xajinayay buu goynay, xadhkahii ilkaha xajinayay, kabacdi iligu isagoo caadi u soo dhici doonaa. Marka waxaan kula talin lahaa gabadha inay dhakhtar tagto, ay hubiso inuu cirid xanuunkaasi jiro. Hadduu cirid xanuunkaasi jirana, wixii loo qabanayo markaa in la sifeeyo iyo in la daaweeyo loo sameeyo. su-aashii hore mudalxa ahad in ku noqono ee waxay tiri xiliyadan uurka leeyahay weliba ilko xanuunaan. Waa sax, dadku dumarku markay uurka leeyihiin weliba first trimesterka wax la yidhahdo qaybta hore, saddexda bilood ee hore waa waqtiga qofka waxaa ku jira change baa ka dhacaya, isbeddel baa qofka ku sameeya, ilmo dhan baa kusoo dhex abuurmaya gudihiisa. Sax, waana waqtiyada dadku dumarku waxaa ku dhaca waxyaabaha ugu badan ku dhaca waxayeen cirid xanuunka iyo ilkihiiba haddii marku hore suuska lahaayeen in xanuunka ku bata oo suuskii dhib sii noqon. Waayo caadiyan isbedelka dhalka ku dhacaya iyo maxaa la yidhahdaa hormone changeka ku dhacaya ayaa keenaya inuu cirid xanuun iyo inay ilkuhu aada u xanuunaano suuskuna oo ku bato. Waxaanu sii wadnay qaybihii ilkaha dhibaatadii ay keenaysay, waxaa naga soo dhex galay khadka telefoonka, su-aashaasaynu sii wadnay. Markay yani dhibaatooyin badan baa iska jira, dhibaatooyin baa jira ay keenaan ilkuhu. Dhibaatooyinka ay keenaan waxaa ka mid a, marka hore haddaanay ilkuhu ilkaha fixirka haddii aan ku horeeyo, haddii qofka loo gelinayo haddayna ilkihiisu adkeyn kaba soo qaad, hadduu cirid xanuun lahaa mushkiladda keenaya waxa weeyaan inay ilkahaasi isla lumaan oo barasha kaa culays kaa saarani yailkihii kale ay dabciyaan. Waayo cirid xanuunku markuu qofku leeyahay ama qofku markuu yahay buur oral hygiene ama afkiisu aanu si fiican u daryeelin, haddii ilka loo geliyo ilkahaasi iyo ilkihii kaleba way isla khasaareen oo waxyaabaha dhibta ay keenaan inay ilkihii kale la jabaan intii ku jirtay meesha isla liqliqdaan kabacdina ay meesha kasoo baxaan. Sax, kuwa la gashado ee marna layska saaraa dhibta badan ay leeyihiin waxa weeyaan, qofku hadduu nadiifin waayo ur bay ku keenayaan. Oo waxyaabaha dadka soomaalida inta badan waxay ka aaminsan tahay ilkaha la geliyaha inay uraan, laakiin ilkuhu ma uraane. Qofku hadduu ilkihiisa sida u cadayo ilkaha kale normalka waxba ma noqonayaan. Sax, mar ilkaha la gashada layska saaro ee dadka inta badan kuwa ilkaha la loo sameeyaa waxay u baahan yihiin keer, bay u baahan yihiin. Waa inuu nadiifiyaa qofku habeenkii, waa inuu biyo ku ridaa subaxdii oo gashada. Marka mararka qaarkood waxay keenaan inay alsaris ku sameeyaan ciridka ama ay ka xagtaan, hadday meelaha ay ka xaganayaan ay leeyihiin marka loo sameeyo. Waxyaabaha ugu badan ay keenaan waxyaabahaasaa ka mid a inay ciridka xagashay iyo waxaa isku sameeyaan. Kuwan kale ee iyaguna dahaarkii la gelinayo ka war, kuwaasi inta badan waxaa ugu badan dadka yacnihii dadka aanay ilkoogu, hadduu qofku ilkihiisa hagaajiyo oo ilkihiisa kale wanaagsan yihiin oo ciridkiisu fiican yahay, waa waxyaabaha dadka loogu talagalay inay ilkaha loo geliyo. Haddii marka qofkaasoo kale wax dhiba kuma keenayaan, laakiin ka kale inay ilkaha kalena kasii lumiyaan unbay keenaysaa qofka kale. Marka qaar waxaa jirta qofkii isagoo ilagii si uu noolaaba oo dahaarkii la geliyey marmarka qaarna isku soo dhacaba ilgusoo kii kale iska soo dhaco oo qofkii arkayso ilig ka maqan yahay oo kiisii hore oo duduno madoobaaba uu muuqdo iligii loo geliya soo dhacay. Waxaa dhici kartaa technically wey waxaasi maaha wax dhiba maaha, oo technically markaan leeyahay waa wixii gacanta laga qabanayo, cementka lagu xidhayo ama xabagta lagu waxaynayo lagu xidhayo. Mararka qaarkood baa dhakhtarku ilaa waa bilaadane hadday temporary kaga dhacdo gacanta ama isagoo buuqsan oo mashquula ilaa waa qofku waana excuse u sameynaa, qof kasta ma jajkarayn karno wayna cudurdaar u sameynaa. Mara waa inuu temporary kaga dhaca laga yaaba maya, ama inuuna xabagta ku bedin oo ka yareyd waa suuragal, oo markuu geliyey soo dhacay waa iska suuragal. Waxyaabahaas waa technical, kuwaasi waa wax la xalin karo oo ilgii dib baa loogu celin karaa. ilan ilgii ma jabaye ma lumayo, hadduuna ka lumin qofka waa lagu celin karayaa. Maya mar labaadba qiyaas kale inta laga qaado ilig kale loo sameyn karaa. Marka maaha wax dhib badan maaha kaasi. Iminka qofkan iligan loo gelinayo oo kale isaga qorma loo gelinayo qofka, ma iligii barjaban yahay, ma kiisii hore oo madoobaaday oo kale, isaga qaabab sidee loogu gelinaya? Maadaama ilkaha kale soo eragnay aad sheegtay in qofka laba ilig weyn ay u joogaan oo u qabanaya ilkihii kale, kan qofkan isaga qaab nuuceeya ama sabab nuuceeya loogu gelinaya? Kan bilaa ilkaha
كان ما بلال كان معه كان إلقي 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 كلية إلقي ها أوكي مركا إلقي كلية إلقي إلقي سيابو بدن بلوجليا كو وحلوجليا إلقو شوي كو هذي تجادو وشبو وحلا سمينا إن لا يرايو كبعدين ظهر لوجلي وإذا إلقي كلا أو ماشي يعني مدنان لبا وحلا سمين كرا وحلوجليا مركا أو محل هذا هدو سوس كقلب وإلقي حاجة سر سوس كقبل عمو ولكن كلا كيرا ذو كجابنا ذو يا مركب قارقود بقى وليبه فولا شهر مركب سمايني هدد بيحون كسمايسو سو غير جي شبان أما شو كجدا مسوسه تبيو حلا جاي بقف مركب بيحون كسمايسو مركب استو قف هو ماله هو بدنه وحوكو قنينه مركب مركب حقنينه وحلا جاي بينه تبي ما ذو وح صاد عاد وح اللي جو بيحي لكن وحكف في عن مرة بالكاه هرم مركب السمايني تبي يهين وكله إن ثا ليرايا ظهر لو قليله ثا سانا قف كانوا جو قروح بدن وغنا محل الى هذا وغنا وغنا وناكسي ان امكا او كلاي ماركاينو كادلينو ان قيبتاس او كلاي ان قفكا هادي جريديو كلي جوقتا كوار او وخا لغا يابا ان يار با او عيردكي اي كوسيمانتي كاسو كلا ما لو سمين كرا او او دونيو او اد بو ادكتا دو عيردكي انو كوسيمان ياهي با مرك قاركود سي لو سميهو وخا جيرا ان دوخا لغا ديلو اد عيردكي يو جريدو كوسميسا إن شريده كسميه عرض كسميه هاي إن لوح على قدره كبعده حلا راه واحد لقليه وحير سكرو ولا راه بوست سكرو غير اللي قلنا يو كبعد ولا سو بوحية بوحدين يربى البوس خالصي بوحدين تاير بقى إلك دهار اللي دلكين لكن وواحد هذا فرويك وده إنه شباب هذا كبر مقيه هيك كبر نوقف كي إلك ماشي إلك أي بنان صاي و أي وين لو إلك لو قليه مركا وين لو إلك لو قليه إلك كحية أنت هلا قرا ده لو إلك لو قليه من الدهار أو ذل قرا إلك جيت هجنا من ذلك هل كي مرنا أو فريستو؟ إلك عادية كبس قاد إلك يجنا كلاي كبر داعي. إلا مع شريط يحب وصل صوت عين. إلك سدي سدي لا يمجرين كرميا. واحد شراء الدوية ذو حلا سمياء. إنه قال كان عنو دولي هرجيسين وكمارك سمعنا إنه كمارك. وحلا سمياء وحلا لا إمبلانت. بارد بالا إلك بارد. نعم. وحلا سمياء وحلا قليل مدة لفت قفك دش جدها اللي جدنا وليا ماشي إلك كصباح. كبعدين واحد قال لي واحد سكرول يا راضو أول ما استلح بلاد ما راح أزوقف كسر مغراني أنت وعرض كي واحد من بوكسنيو كبعدين هادو طالع إلك بقى دش اللي قال لي حالا إلكو تحسوا على صميم إنك هل كان المتشرط لكن أنا ما أرجع هرجيس ما العيد لو صميم يعد صميم ما أرجع ده رمته مركان كاف إمك عروس يا ريح كلا ما دام أدو يري إنه إلك هو ذي كلا سوس كتلك يجي قاب نوعي الله صميم نيا ما دام إلما يروسو كريان أوي هاي أو كبس قاد ده ذي إلك دعس جنا أو يدو إلك دعس ضيا أو دافو إلك دمنا أنا يوسف بحن سيقوم حال الله سمينيا سيدي حدو إلكو قدعه إلكي يسوس بابا قلت واي واي كدعتين با قبيو كدو دعتين إلمي وحلقة يا باين الله باما دي واي ستح مقين كو أسوك كلي سيدي الله سمينيا مركا لك هاللي عررت يرير دي وقت بي ليهين إلكو صو أي إلكو إلكو هوري جران يو وقت إلكا هدن بي الرسمية إلكا هدن بي الرسمية إلكا عانوتك أيو إلكا الرسمية لك ليلة مركا إلكا عانوتكو مشكلة بضان مالي وحيليه المشاكل كو حوية نون هدي قفك هورا اللوغة صار وقت جيون دوين دعين إن الكي ماشي سبيس أو كخل خل دمو با بيدعه لكن هذا الكوي هين الكه الرسمي له يسوبحه أو الكي الدعين أما يكتشبان يعني إني وقت بي ليهن لو قلن كرو الكه قلنت مر ولا بي الكه لو ما قلن كرو هذول اللي بيتهم سنة كيري هاي الكه لو ما قلن كرو because الكي هيسا ولي واحد كتشر كريم با كتشر ولي ويسو صعدة كريم با كتشر قفك لفتا كريسة الكي هيسا واحد عايم مركا جريده هواسة حتى مركا كان ذي ندوح كدلستا وما بعنا علمه هذا لو يتم سنك يري هذا بحكي دليل سلام سمعني وهاي تريد أي لجيزه هل كأخص يصير لفت كل دقل وفرنته لو يتم وحكي كذا بيا أي حد أنتها وكم بليت نقطة صح ما قال لو يتم سنك كذب قف قل ما يرمك وقاره اللي كجرين تو الله سمعك راه هذا الكيس قار كتشبين هو كلا لو قبنا ياسيدا هو كلا شيء إنه فكسر كي الكه رسمي ذا يلو قلني تذكر قار واحد شرا يجوا الكيه أنا حنونن الكا منظة قشطة معناه سي قروح وقطع يانو كله كوا برتا يو كوا برتا كله كوا سكورن يج تانيو يعني الصومالي دوم بواح الغوار كا الدوية دا وشران دت سامستا وح الغوار كا وحيا با مريكو كله دتك جانجس كايه دتك من ندوه حاس برا الكا دلالة يو حيني قشطة لكن ماها الكا قروح بدن ماها الكا قف قشطة ماها أنا مركز ما كوا كيني كران قف كواس وحبدي بكم كيران وواحد اللي بيدون الكا كله دهار كيل لجلنيو لكن ده قروحهان مقالهان ما هو قروح بدن ما هو قفكو ينحده مركز تنا قفكو كوا كوا كلا تلي أنا كسره كوا كلا عدانو الكيس اللهم ده إن نقولي كابس قادم كقف كان الكيس وتشبيه كلا
kiisii waxaa laga yaabaa inuu magar lahaa sinu naqaano ilkacsaanta dabar kaasoo kale saa loogu samaynaya ma ilkiisii uu aag baa loo samaynaya mise mid caadi horta waxaa jira ilka samaynta horta dhakhaatiirtu ilkaha ma sameeyaan waxaa sameeya technician baa sameeya techniciankaasi qofku waxay ku xidhan tahay technicianka adiga kula shaqeeya xirfadiisa ku xidhan tahay inuu samayn karayo yani kalarka waa la sameeyaa waayo markaa la qofka la iliga la qoro ee la gelinayo iliga qiyaasta laga qaadayo waxaa la eegaa kow sheedhka ilkihiisa nooca yihiin kalarkow ma qof ilkihiisu huruuda ma qof ilka aada u cadbaa ilkihiisu ma qof ilka casbaa ilan dadku kala didwooyihin dadka qaarkood baa balwood leh oo balwooddu ilkaha ka bedeshay ha dee waxaasoo dhan waxaa la eegayaa qaabka iyo sheedhka nooca ilkaha la eegaya markaa marka sheedhka nooca ilkaha la eego ayaa waxaa la sameynayaa in markaa loo sameeyo kuwa noocooga waan arkay kuwo qof ilkacasoo ilka cadcad loo geliyo waan arkay laakiin de waxay ku xidhan tahay technicianka kuu shaqeeya sidaad marka walba aad uga fikirto qofka inaad ilka sheedhkiisa la mid a inaad mar walba aad ku xisaabtantood usamayso in yar haddaynu yaro eegno uu ka yara baxsan yahay intaan aynoo ku hadlaynay waxaa jirta ilkaha dambe oo kale labada gawsaha dambe soo baxain badan bay dadka xanuuna oo anigaaba i xanuuneen ayaa madhowd waxaad mooday inuu gows igaba soo dhacayo marka waxaa jira cirid ka dambeeya gowska kaasaa inta badan dadka xanuuna ama iyagaa garaac ku keena iyagoo soo baxay bay garaac keenaya maxay taasi tahay ama noqonaysaa su-aashaas horta su-aal aada u muhiima dadkuna mashaakil aada u badan baa ka haysta gowsdambeedka gowsdambeedku haba lagaa saara laygu udhaaniga qofba waqtiba uu soo baxaa oo kala duwan yahay waqtigiisu mararka qaarkood qof baan usoo bixinba noloshiisa oo lafta gudihiisa iskaga dhex jira qaarkood waxaa soo baxda in yar baa soo baxda inta kale hoosta ku aasan tahay qaarkood waxaa ku dhacay inuu si caadiya ugu soo baxo gowsdambeedkaasi waqtiguu soo baxayna mashaakil buu leeyahay hadduu waxoogaa yar ka soo baxaanoo imbactir uu noqdana oo gudaha lafta ku xidhmo oo space waayo uu ka soo baxana dhib buu leeyahay markuu soo baxay dhib buu leeyahayo qofkii sida normalka ugu soo baxay dhibtuu leeyahy waxa weeyaan markuu madaxa soo baxo madaxiisa sare intan cadi ayaa waxaa saaran cad baa saaran cadkaasi waxaa ku dhaca laba shay baa ku dhaca labadaa shay ku dhaca waxa weeyaan kow waxa gala wasakhda cuntada wixii cuntada hadhaaga afka ku hadha ayaa hoos gala maadaama meesha hoosta ka banaan meeshii iligiina uu ka hooseeya ciridkiina uu furan yahay uu dul saaran yahay markaa waa meel jilicsan waxaa hoos galaya ciridkii hooska waxaa hoos galaya cuntadii kabacdina markastuu mar labaadna waxaa dhaca markuu qofku wax calalinayo ayaa waxaa laga yaabaa ciridkaasi inuu qaniino iligiisa sare oo guusdambeedkii sare hadduu leeyahay qaniyadaa ku dhacaysa labadaa shayba waxay keenaan barar bay keenaan waxaa la yidhahdaa waxaasi bricornites baa la dhahaa bricornitiskaasi mashaakil bay leedaa qofka waxaa ku dhaca trismus baa ku dhaca waxa la yidhahda calaamadaha lagu garto qofku afku furi kara maayo barar baa imanaya markaa waxuu ubaahan yahay qofkaasi in laga mar walba laga taxadir ubaahan yahay haddii la arko qofkaasi in waxaa leeyahay u yimaado waa in bararka laga rido horta kabacdina waa in ciridkaa yar laga jaro kabacdi iligii si normala ayuu usoo baxaya ciridka yarun baa laga goynaya haddii laakiin la arko inuu iligu si saxa usoo baxayn uu yahay imbactir imbactirku waa ilkaha ugu hawsha badan ee dadka waqti badanna laga saaro iligeli waxaa laga yaba mararka qaarkood laba saacadood inaad saarto ili gowstabeeda marka imbactirku waa howl badan yahay caadiyana normally ilkaha gowstambeedku wax alla wax faa'iida oo ilkaha u qabtaan ma jiro dadka waxaan kula talinaa inay iska saaraan hadday iska saaran wax dhibaata ma keenayso meeshii ma banaanaanayso sidii cuntadii u gelaysay markay ku jireen miyaanay u gelayn ma banaanaanayso iliga marka meesha laga saaro ciridku isku yimaadaa waa bogsadaa mar walba xitaa kaa umaha ilkaha kale dee ila qofka ilig marka laga saaro adiga arko ciridku isku imanaya uu bogsanaya markaa markuu bogsado ciridka meesha way xidhan tahay marka kaasi marka la saarana sidaasi leeg ciridku wuu xidhmayaa meeshuna way bogsanaysaa markaa goostambeedku waa wax dadka ugu dhibta badan leh midda labaad cadayga iyo burushku ma gaadhaan xagga dambe qofku marka inta dambe inta badan dadku ma gaarsiiyaan markaa markay gaarsiin waayaan caday waayaana isla markaaba suus baa gala kuwaa dambe ha markaa wuxuu qoonaya qofka iligayga cadaayo imikuun soo baxay yuu suus iga galay noqonaysa in laga saaray noqonaysa markaa goostambeedku caadiyana waa u dhib badan yahay markaa qof walba inuu iska saaro ayaan anugu kula talinaa haddaanu si saxa usoo bixin hadduu si saxa ugu soo baxo iligiisa caadi xanuun xitaa ku hay dee hadduun xanuun ku hayn xitaa wayn isku saaro si khaldan usoo baxay oo dhinaco kale la soo baxay de ha ilan waxay ku xidhan tahay dadku lafahanay kala duwayn lafta sare iyo lafta sare iyo ta hoose
bilaadanka sida u kala wajhi duwan yihiin ay lafuhu kale space duwan yihiin. Marka qofba qofku ka laf weyn yahayna way soo baxaan si normal ay ugu soo baxaan. Qofba qofku ka laf yar yahayna meel ay ka soo baxaan bay waayaan ama gudaha ay ku jiraan ama in yar bay la soo baxayaan markaa qofkii xanuun bay ku keenayaan iyo dhib. Markaa waxaa loo baahan yahay inuu iska saaro ayaan kula talinaa anigu. Inagoo gabagabadii barnaamijka ku jirna halkii u dambeysay maadaama aad dhakhtar tahay oo ka shaqeyso qaybta ilkaha oo inta badan ay dadku u yimaadaan sidaas sheegaysoo kale iyagoo kula naga saar maxaad kula talinaysaa dadkayna daawanaya caawa ilka xanuun qaarkood ilkay xanuunayaan qaarkood laga saaray qaarkood hard loo sameeyey qaarkood dhux dibid loo sameeyey aad iyo aad ba walaal mahadsanta horta maanta anoo ka faa'iideysanaya barnaamijka laba talo umaan anigu dadka u sheegay labadaa talo waxay tahay warorta kow markaad dhakhtar marka ilko la yidhaahdo qofku waxa fiican inuu ilkihiisa horta bal dhakhtar booqdo bal eego bal xaaladda ilkihiisa ku sugan yihiin ilaa qofka haddaanu garanaynba xaaladda ilkihiisa ku sugan yihiin iyo waxa ilkihiisu qabaan iyo wuxuu u baahan yahay haddaanu garanayn waa mashaakil waa inuu qofku booqdo bal dhakhtaro is eega ilkiina anuu hadda dhakhtarkaan ka shaqeeyo Hargeysa Dental Care Center wuxuu ku yaalaa Suudaan dhabarkiisa imika rabadaanto kale anagu jigjiga yar Suudaan dhabarkiisa rabadaanto kale qofka dadka tigidna kama qaado waa free bal qofku kaalayo is eeg bal ilkahaaga oo aad ogaatid bal waxaad u baahan tahay waa talo talada labaadee kale waxa weeyaan war qofku dhakhtarka adiga qof baa tahay beeshin baa tahay waxa kuu dhakhtara dhakhtarkaaga markaa dhakhtarka u tagto iska daa waxa la yidhida iska daayo dadka soomaalida waxaa samaysaa talada dhakhtarka u daayo qofka dhakhtarka wixii uu kugula taliyo xirfadda uu leh isagu aqoontii u leh inaad talada qaadato ood ku meel marto taasaa muhiima laakiin dadka soomaalida wuxuu kuodhaya qof baa isaga usoo warramaya warkaa qofkaas usoo warramu rabaa inuu ayuu qaadanaya marka waxaas waa sidaasaa la yidhi marka waxa fiican mar walbaan waxaan jecelahay qofku inuu talada dhakhtarka qaato ilain markuu qofku u tegaya kalsooni buu ugu tegaya dhakhtarka kalsoonidaad ugu tagto waa inaad shaqada dhakhtarka taladiisa aad ku qaadato intaasunbaan dadka u sheegi lahaa aad baad umahadsantahay kor waan kaaga mahad celinay inaad barnaamijka kala qayb qaadato waqtigaaga ay soo urtay daawadayaal intaa waxaa ku eg barnaamijka caafimaadkaad kala socoteen saab tv xaruntiisa magaalada Hargeysa barnaamijka waxaa idina socodsiinaysay anigaa siisir xuseenaasi isaga inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono dhanka farsamadayaan ilaabin waa xuseen cabdifitaax oji intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono waxaan idin leenahay fi amaanillah.